maxkamadaha gobolka Racfaankii degmada ayaa dib loo howlgeliyey kadib hakad ku yimaaday dhowrkii bilood ee aan soo dhaafnay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maxkamadda degmada Baladweyne waxaa ka soo qayb galay taliska booliiska xubno ka mid ah bulshada rayidka iyo waliba sidoo kale agaasimaha wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle agaasimaha wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle maxamed cusmaan macuufood cadde taliye ku xigeenka booliiska Hirshabeelle xasan kaafi maxamed ibraahin ayaa soo dhaweeyay in mar kale ay dib u shaqeeyaan laamaha cadaaladda gobolka in cadaalad la helo maxkamadihii dib u shaqeeyaan qofkii daalimka ahaa gacantiisa la qabtay waatii xadiidka u ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman walaalka hadduu daalim yahay inuu gargaar hadduu madluum yahay inuu gargaar annaga booliiska hadaan nahay waxaan nahay gacmihii cadaalad muddan waxaan ku shaqaynaynay muxuu ahaa iyadoo garsoorkii jirin iyadoo maxkamaddii jirin iyadoo tii degmada iyo tii gobolka iyo Racfaankii intaba aysan jirinaan shaqaynayn waxaan ku shaqaynaynay waxa ahayd waxaan cadaaladda ka raadinaynay odayaasha dhaqanka culimaa diinka dadka waxgalka ah oo dhan kiisaska dhaco oo dambiyada fududa inay ayagu bal wax ka galaan oo dadka kale xukmiyaan maanta ilaahay mahadiisu haddii gobolkii Hiiraan uu helay bulshada rayidka Baladweyne ayaa dhankoodana soo dhaweeyey in laamaha cadaaladda ay mar kale Baladweyne ka howlgalaan ay kala badbaadido nidaamka iyo sharcigana ay waafajido intaasaan aan kula dardaarmayo maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa sheegay in dib u shaqeynayaan dhammaan maxkamadaha gobolka asiguna sheegay dhanka kale inay cadaalad ku shaqeyn doonaan maanta ay taariikhdu tahay 15kii bishii 12aad 2019 maxkamaddii gobolka iyo tii degmada iyo tii Racfaankaba way noo furan tahay bulshadana waxaan jecelnahay inaan ugu adeegi doono si cadaalad ah madax banaani ah iyadoo ma taqaanaa garsoorku ay tabaqi doonaan mabaadiidii sharci laga rabay garsoorayaasha ay ka mid tahay madax banaanida iyo ma taqaanaa dhexdhexaadnimada daacadnimada iyo ixtiraamka in bulshada ma taqaanaa si ixtiraam leh ugu adeegaan markaan ku noqdo dhinaca madax banaanida mabda'a la yiraahdo garsooruhu wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaan hay'adaha dawladda ka mid tahay sharci dejinta iyo fulinta uu ka madax bannaan yahay qaybaha bulshadana uu ka madax bannaan yahay garsooruhu inuu bulshada dhexgala lama rabo inuu tadakhul siyaasadeed sameeyo lama rabo in mataqaanaa dhexdhexaadnimadii la ilaaliyo in bulshadu u yahay shaqsi dhexdhexaada ugu adeega si cadaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lacna allahu raashi walmurtashi naxariista ilaaha ka fogeeya ninka laaluush qaataha ah iyo ninka laaluush bixiyaha ah ciyaadan billaah ilaahan ka magelina taasna bulshada waxaan rabnaa inay ogaadaan maanta laga bilaabo in si cadaalad ah maxkamadihii loogu shaqeyn doono cabdishakuur maxamed xasan zab tv baladweyne daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayda facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta oo aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab asriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada Dahab Shiil haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida